shirweyni sideedaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo maalintii shalay ka furmay hotel ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa maanta la soo gabagabeeyayna halkaas si rasmi ah lagu doortay gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo kaas oo markii hore siyaasadda ugu wada tartamayeen Cabdi Axiis Xirsi Warsame iyo Cabdi Axiis Ciid Saalax waxaana intii aan doorashada la gelin Cabdi Axiis Xirsi Warsame uu sheegay in uu tanaasulay Cabdi Axiis Ciid Saalax intaas ka dibna ergooyinkii kala duwan ee ka soo qayb galay shirweynaha sideedaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa cod gacantaaga u taagay inuu noqdo gudoomiyaha daladaasi Cabdi Axiis Ciid Saalax iyadoona ay codayeen 128 xubnood oo ka mid ah ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi waxa sidoo kale shirkaasi lagu doortay 22 xubnood oo ka mid ah golaha sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo sidoo kale waxa shirkaasi maanta wax ka beddel lagu sameeyay muddo xilaadkii gudoomiyaha oo markii hore ahayd inuu xilka hayo 2 sano iyadoona laga dhigay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo oo muddada xilka haynayo uu noqonayso muddo 3 sano ugu horeena waxa shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha hore dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Siyaad Umar Cali aad bay sharaf maagu tahay 2 sano waxa ka fikireynay waxa Soonyo la wareegnay xilkeeda iyadoo laba loo kala fadhiyo waxa ka fikireynay Soonyo muurajin doona Soonyo muurajin doona inaga gacmaha haysana waxaan xasuustay kalmadda dadaranka ahayd oo wadarka daahir riyaale markuu xilka wareejinayay madaxweyne Sinaay Gooyi daldan iyo dadba ku wareejiyay waxaan maanta xasuusanayaa saaxiibkii Cabdi Axiis dhalinyardan gacmaha haysata intaasi kadibna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdi Axiis Ciid Saalax iyo Cabdi Axiis Xirsi Warsame oo iyaguna tilmaamay ilaahay ba markii koowaad mahadleh waxa kalena mahadnaqay dhammaan intii soo qaban qabsay shirweynahan sideedaad ee Soonyo iyo dhammaan marti sharafti ka soo qayb gashay waxaanu halkan u cadeynaa dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland iyo dhammaan wadanka oo dhan in maanta Soonyo ay mid noqotay in shirweynaha sideedaad loo bixiyo walaaleeye inaan anigu hankii aan kala hasoonyo aan uga tanaasulay saaxiibkay Cabdi Axiis Ciid Saalax sababtuna ay tahay inaan Soonyo ku midayno inaan dhalinyarada ku midayno inaan walaalasaa ku noqono inaan halka ku joojino cid kasto jecleyd in la isku kaayo xuqo amba dana kale Soonyo ay ka dhex fushato inay Soonyo tahay meel civil society ah runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan hortiina soo istaago oo aad ii dooratan inaan hoggaamiyo 3 sano ee soo socda dalada dhalinyarada Soomaaliland runahantii aadan kelmadeedu waa 3 uun waa mahadnaq iyo dardaaran iyo hambalyo wixii aan u dirayo waxaan u mahadnaqay dhammaan delegateska xubnaha gobolada 96 gobol ee Soomaaliland waxaan u mahadnaqay runtii dhammaan intii ila campaign gareystay hankan ila garab istaagtay ila shaqeysay iyagana u mahadnaqay waxaan kala u mahadnaqay Cabdi Axiis Xirsi Warsame oo runtii tartan wanaagsan intii horena naga soo dhaxmaray oo personally aanan wax ma garanaysaa no hard feeling wax culays labadeeda aanu na dhex wulin dhinaca kale isaguna waxa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waaberi Roble waxaan la qabaa dhammaan intii halkan ka hadlashay farxadda iyo reynta shirkan ku bilaabmay kuna dhammaaday shirweynaha sideedaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo maanta ay ku doorteen gudoomiyaha cusub ee daladaasi hagi doona 3 sano ee soo socda ayaa waxa uu si weyn uga duwanaa shirweynayaashii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ee qabsan jireen kaas oo inta badan cabsi gelin jiray dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliland iyadoona maanta doorashada dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ay ku doorteen gudoomiyaha cusub uu noqon doono mid taariikhda u geli doonta daladaasi waan hambalyeynayaa ururka Soonyo maanta taariikhi baa dhacday ururka waa ka maanta walaalayo noqday aad iyo aad anagu waan u soo dhaweynaynaa anagoo xisbiga u cida daryeelka mar walba anagu waxaan barbar taaganay dhalinyarada Allaah rahmaan rahiim magacaygu waa Saarkin Cabdiraxmaan Axmed waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo golaha sare ee sideedaad ee dalada Soomaa hoggaamin doona 3 sano soo socda runtii inshaalla markii hore arrimaha bulshada ka shaqeynay imkana ku faraxsanahay inaan helo platform kaga sii shaqeeyo horumarka dhalinyarada anigu waxaan hambalyeeyay u dirayaa dhammaan shaqaalihii
Sonyo ee shirkan soo agaasimay quruxda badan leh kulli farxad weyn bay noo tahay oo maanta ka dhacday hoteelka weyn ee Ambassador ee shirweynisteeda ee Sonyo alxamdulillaah rabbil caalamiin Abdirahmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.